warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxyadii musiibada ahaa ee ruxay caasimadda waddanka Lubnaan ee Beirut. Lubnaan ayaa gashay maalmo murugo ah iyadoo dhammaan dadka waddankaasi ay la warxumoonayaan wixii shalay ka dhacay magaalada Beirut. ugu yaraan 78 qof ayaa ku dhimatay qaraxyadaasi sida ay ku soo waramayso warbaahinta maxalliga ah ee waddankaasi, halka ay ku dhaawacmeen boqolaal qof oo kaleeto. mas-uuliyiinta waddanka Lubnaan waxa ay sheegeen in qaraxan uusan ahayn mid ula kac ah ee uu ahaa shil dhacay. madaxweynaha Lubnaan ayaa isna sheegay in qaraxyadan ay sababtay kadib markii 2750 oo maadada ammonium nitrate oo ah maaddo si weyn u qaraxda taas oo si khaldan lagu keediyay bakhaaro ka dhawaa dekedda magaalada Beirut. qaraxa ayaa dhulka dhigay dhismayaal aad u fara badan waxaana gaaray qiyaastii 10 kiiloomitir oo isku wareeg ah, waxaana sidoo kale cisbitaalada buuxdhaafiyay boqolaal dhaawacyo ah. dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa noqday dowladihii u horeeyay ee gargaar degdeg ah ku dhawaaqa una gurmada waddankaasi. warbaahinta waddankaasi ayaa sheegtay in ay dad weli ku hoos jiraan burburka dhismayaasha. qaraxa ayaa laga maqlay jasiiradda Qobrus oo Beirut u jirta ilaa 240 kiiloomitir kuna taala bariga Mediterranean-ka. qaraxa ayaa ku soo aadaya xilli ay xaaladda waddanka Lubnaan ahayd mid xasaasi ah, iyadoo dhaqaale xumida ka jirta waddankaasi ay sababtay inay bulshadu kala fogaato. waxaana sidoo kale dhacay mudaharaadyo xoogan oo dowladda looga soo horjeedo. dhanka kale, maalinimada Jimcaha ayaa lagu wadaa in maxkamad ku taal waddanka Lubnaan ay go'aan ka gaarto dilkii loo geystay ra'iisul wasaare hore dalkaasi Rafiiq Hariri. qaraxii shalay ayaa ka dhacay isla halkii lagu beegsaday mas-uulkaas 15 sano ka hor. dhanka kale, dowladda Masar ayaa goor dhaweed ku dhawaaqday inay isaga baxday gebi ahaanba wadahadaladii webiga Niilka ay kula jirto Itoobiya. war qoraal ah oo ka soo baxay xukuumadda Khartoum ayaa lagu sheegay in aysan Masar ka sii mid ahaan doonin wadahadalada u socday iyagoo dhigooda Itoobiya khilaaf baani kala dhaxeeyo. kala boodka iyo khilaafaadka cusub waxaa loo aaneynayaa kadib markii dowladda Itoobiya ay si rasmi ah u bilowday buuxinta biyo xireenka muranka ka dhashay ee Niilka, waxayna Itoobiya qorshaysay in biyaha xilli roobaadka sanadkan ay ka faa'iideysato. dowladda Suudaan ayaa sidoo kale iyadana ku cagajuglaysay in ay ka bixi doonto wadahadaladaasi. wasiirka waraabka biyaha Suudaan Yaasir Cabbaas ayaa sheegay inay soo gaartay warqad ka timid Itoobiya oo qeexaysa tallaabooyin ay soo jeediyeen Itoobiya. lama oga tallaabada xigta ee dowladda Masar ay qaadayso, balse horey madaxweynaha waddankaasi Cabdul Fattaax al-Siisi ayaa ku hanjabay in tallaabo militari uu adeegsan doono Itoobiya haddii ay wax u dhinto qulqulka biyaha webiga Niilka oo ay inta badan nolosha dadka Masar ku tiirsan tahay.